maanta oo taariikhdu tahay January 17 annagoo ka wakiil ah kuna hadlayna afkii guddida maaliyadda iyo ganacsiga ee guddi hoosaadka ee golaha wakiilada waxaanu halkan isu soo taagnay inaanu dhowr qodob oo wax ka dhidhaahno oo ku saabsanaa miisaaniyaddii goluhu ansixiyey bisha 15-keedii miisaaniyaddii qaranka qodobada aanu doonayno inaanu isdul taagno oo kow ka yahay waxa miidiyaha iyo saxaafadda iyo waddanka la geliyey in miisaaniyadda lagu ansixiyey si duuduuba arrintaasaan waxaanu doonaynaa inaanu nidhaahno waxba kama jiraan waa been aan sal iyo raadtoona lahayn ummadda saxaafadda cid waliba waa ka barhaati 7-kii bishii 12-aad baa naloo keenay miisaaniyadda qaranka oo wasaaradda maaliyaddu noo soo gudbisay waxaanu haysanay muddo 3 toddobaada qariiban 19 cisho guddidu habeen iyo maalin iyo galabba waxay u soo noqonaysay ka shaqaynta miisaaniyadda iyo wax kasta oo la fagura inay miisaaniyadda isu dul taagto inay hawl walba ka qabato muddadaa dhan waxaanu miisaaniyadda annagoo dhinac walba ka eegaynaa annagoo la tashanayna cid kastay khusayso hadday golaha tahay hadday business committee-ga guddiyada loo yaqaano ee guddiyada golaha tahay madaxdooda hadday tahay wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay nala gasho waxaanu ka qaadanaynaa talo oo u tala badsanaynay aqoonyahanno badan oo dhinac walba leh barofesoro experience badan baanu isugu jiray waxaanu ka eegnay dhinac walba waxaanu miisaaniyadda qorsheynay oo jaray lacag ku dhow 60 bilyan oo Soomaaliland shilina waxaanuna u qoondaynay meelihii aanu u arkaynay inay ku habboon tahay oo maadaama miisaaniyaddeenu kooban tahay wixii aanu iska dultaagi karaynay waanu iska dultaagnay lacagahaas oo aanu 10% ku kordhinay ciidamada qaranka annagoo u arkaynay inay muhiim tahay gobollo aanu soo maray xilligii kormeerka aanu soo maray aanu baahiyahooda soo taabannay dadka nugul agoomaha qayb walba waanu isdul taagnay waanuna wixii aanu u kordhin karaynay ama ay ka fursan weyday waanu u kordhinay golaha markii aanu keenay waa laga dooday doodiina markii la arkay inay ku urursan tahay lagu qanacsan yahay waxa guddidu ay soo ka soo shaqaysay waxa laysla qaatay in miisaaniyadda sidaa lagu ansixiyo waqti badanna maanuna haysan karayn miisaaniyadda qaranka inaanu waqti kale oo badan sii haysano oo aanu xalinno mushaharooyinka ciidamada dowladda shaqaalaha runtii waxaanu kordhinay 300 oo macalimiin oo aan haysan mushahar aan lahayn ayaanu ku daray 200 way ku jirtay 100 baanu ku daray caafimaadka waanu eegnay ku meel gaarkii 200 baanu ku daray meel kasta oo ka mida arrimaha bulshada waanu isdul taagnay miisaaniyaddaasina waxay ahayd miisaaniyad aanu ilaa waqti badan gelinay soo qorsheynay wax kasta oo suuragala bini'aadam baanu nahay waa dhici kartaa inay waxyaabaha qaarkood dadkuna uu kala fikrad duwanaan karaa qof wax qabay inkastoo aanu la tashanay golaha intiisa badan haddana way dhici kartaa fakarkuna waa caadi laakiin waxaanu adkaynaynaa oonu leenahay miisaaniyadda waa been waxna kama jiraan duuduub laguma ansixin waa la faguray waa laga shaqeeyey qodobka labaad waxa weeye waxa in badan midiyaha laga yidhaahdaa miisaaniyaddii waa la siyaasadeeyey warmaanu siyaasadayn waxaanu ahaynu guddi isku kalsoon waanu wada tashanaynay waxaanu xitaa gacantaag ama uu nagu yaraa ama maba jirin wada tashi baanu ku keennay maanuna siyaasadayne waxaanu u arkaynay inay ugu habboon tahay ciidamada in wax la taraa oo habeen iyo maalin dhaxanta difaaca guura inoogu jira waxna maanu siyaasadayn saxaafadda iyo dadkiibaa waxay iskala qabsadeen inay wax walba wax ka sheegaan waxaan wax laga sheegay inay maba jiraan marka waxa weeye waxba maanu siyaasadayn waxa kale aanu doonaynaa inaan halkan aan ka bayaamiyo waxa saxaafadda la geliyey
إنه إن الاعتراف كأباهنا اعتراف رأي إنه آد أقو باهي قبله واحد بلاش إن أنا يشري له هو لا يبصر اعتراف ك هذا لو حلا الاعتراف كيف يشترين اعتراف كيف يتعتاب تلو صحفة آد عرب كل وقت كي ما نتابع صح اعتراف رأي تي لكن قرر كي سنة ك ها توانت توجا وحي كرني أيام 50% قادني مركب واحد ميسانية داسي أقو هبونيت ugu koobnayd ugu quruxda badnayd baan u soo diyaarinay golahaana ku ansixiyay haqiiqatan waxaan halkan bulshada u cadeynaynaa in aan ka jahal jirno sidii ay miisaaniyadaasi u ansaxday oo khilaafsan runtii waxyaalaha lagu soo gaarsiiyay in miisaaniyada lagu ansixiyo duuduub aan runtii waxaan ka marakacaynaa marka leeyahay miisaaniyada duuduub baa lagu soo ansixiyay waxay macnaheedu tahay sidii wasaaradda miisaaniyad wasaaradda aan ay ku keentay maaliyadu ayaa lagu sii daayay taasina runtii waxay khilaafsan tahay maalintii wasaaraddu ay ka difaacday ama ay soo dhiibtay soo jeedisay doodeeda miisaaniyadda isla maalintaas oo ahayd 27kii bishii 2021 ayaa guddiga lagu soo wareejiyay maalinta laga bilaabo guddigu waxay haysatay ilaa muddo 3 bilood ku dhow waxay gudigu shaqeynaysay gelin hore iyo gelin dambe iyo runtii habeenkii markaan u baahanaba iyadoo taasi ay gudulucdeedu ahayd in buugaasi ama buugta miisaaniyadda aan noo soo dhiibay aan page page u eegno in aan dirisno in aan la fagurno in aan xaqiiqatan markaa raadino meel kasto oo suurtagal ah in kharash laga soo qaadi karo si loogu magnaasa daboqo ama loogu kabo area kasto oo ay baahi ka taagnayd oo gudigu soo eegtay because gudigu waxay soo martay gobolada dalka oo dhan xaqiiqatan waxay soo dhageysatay baahiyo fara badan gudigu waxay dhageysatay cabashooyin iyo talooyin fara badan oo muddadaasi ay haysatay u imanayay albaabka gudigu wuu furnaa cid kasta oo talo u keenta iyo cid kasta oo magaranaysa cabasho u keenaysa runtii gudigu waxa kale oo sameysay inay u yeerato meel kasta oo u baahan in clarification lagu sameeyo ama faahfaahin si loo fahmo kharash kasta iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay gudigu markaas iyadoo inahaas oo dhan isku soo eegtay inahaas oo dhan ka baaraadigtay la fagurtay oo ruugtay ayaa waxay gudigu waxay ka soo jareen ilaa 5 madax oo ka kooban ilaa 150 madax wax ku dhow madax ku xigeen oo ku dhow isla mar ahaantaana ku dabaqday ilaa 15 area ay ka mid yihiin in miisaaniyadda lagu kordhiyay ciidamada 10% iyadoo ay sayid ku ahayd 20% ee markii horeba ay dawladdu soo kordhisay gudigu waxa kale oo ay dhageysatay cabasho kasta oo kamida ay kamid ahaayeen ladan raahde gudiga tacliinta sare gudiga tacliinta sare runtii way noo timiday weyno cabasho inoo dhiibtay waanu ka dhageysanay sidoo kale waxaanu kaalmooyin ku kordhinay haday tahay kaalmada agoomaha iyo dadka baahiya gaar ah qaba autismka iyo naafooyinka dadka qaba runtii oo 3 qaybood ka koobnaa gudigu waxay dhageysatay cabasho kasta oo ay tixgelisay waxyaalaha ku soo arkeen gobolada maadaama aan soo marnay sidaa darteed waxaan halkan ka cadeynaynaa bulshada u cadeynaynaa waxaa la yiri si xun u sheeg si xir ka daran waxaan halkan ka cadeynaynaa gudigu inay soo la fagurtay isla mar ahaantaana gabagabadii aa u yeedhay business committee-ga teamka la dhaahdo oo ah gudoomiyeyaasha golaha gudiyada hoose gudi hoosaadka golaha sidoo kale waxay la tashatay qaybtan maxaa heday executive-ka qaybtan shirgudoonka sidaa darteed waxay miisaaniyadani ku soo timiday golaha iyada oo laysla soo la faguray la soo baarandegay wayna ku qanceen runtii dad fara badan oo ka mid ah xildhibaanadu maadaama goor horeba talooyinkoogii ay ka geysteen cabashooyinka badanna markii la keenaya qayb ka ahaayeen eeriya fara badanna ay taabatay miisaaniyaddaasi waxaan idiin sheegaynaa bulsho in kulleyba waddankeenu yahay waddan dhaqaalihiisu kooban yahay isla mar ahaantaana miisaaniyaddani ayna wada dabooli karin baahi kasta oo ka taagan gobollada insha allahu tacaala laakiin waxaa la yidhi Roma was not built a day sidaa darteed maadaama aanay suurtagal ahayn in hal mar lagu xaliyo miisaaniyadda sanadkan 2022ka baahi kasta oo waddankeena ka taagan haddana imika waxaan tixgelinay waxyaalihii aan u aragnay inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaaye la taabto insha allahu tacaala waxaan gudigu u shaqeysay si xilkasnimo leh iyadoo gudigu ay iskugu jiraan rag muddo kara oo tacliin sare leh iyo rag khabiiro iskugu jira
waxay runtii gudiga aan ugu halkan ugu mahadcelinayaa gudigaasi aan anagu qaybta ka nahay oo ilaa 9 xubnooda waxaan halkan runtii mar labaad uga mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna waqti iyo tamar fara badan soo gelisay waxyaalaha aan ka doodeynay waxaan mar labaad marka saddexaad aan u mahadcelinayaa golaweynihii runtii ku qancay wixii aan soo lafagurnay insha allahu tacaala waxaan si daacadnimo ku dheehan tahay ugu soo adeegnay bulshadayada iyo dhammaan ciddii ay khusaysay miisaaniyaddaasi.